أعلن سيدة ميديا وويما ورار حقيقة كسليسان سرار قرصون ورار دقدق فضلاً نلاتشوك أو سبسكرايب سار تنال كينا هدي عاد نوقع عصوبتهاي مع السند بسم الله الرحمن الرحيم جمهورية فدرال كصوماليا محكمة جبل كبنادر قيبت عقابتا واحدة تشيغا ما انتو يتعرضوا طايلحي لباتن كبيش التمناد لباكن كوي لباتن محكمة جبل كبنادر وحيكون رواقي ساحوكون دعواتك سمدي ستهاي بغلطة ضباطن إسغال لباكن كوي لباتن او اديسنال يكيهين لح اديسنة او مقانيالة او كلاه ماد برايدن او كرد الشي يوكي او كوكوري كندا وحو دقن يهي مقالدة نيروبي وحو وطا دلاشو كنديانة وانا أساسها شركة سهن رشيد عبدي وكياتي وحو كميد يهي أساسها شركة سهن وانا قبير دنك سياسة دي أمنية روبينسون كولين وحو كود الشي دلك نيوزيلان وحونا كميد يهي أساسها شركة سهن خير عبد الرحمن راقي وحو هيستا دلاشة كندا وحونا سهن كغهو القلاء أغاسمها دقالها وحونا سهن كغسو بيري كدب مركي وابيس جيريوضي او كميدا اساسياشا شركة سهن سندكي لباكون ايه تضبية طبان إيمانويل ديزر وحو كورداشا بلجم وحو دقنيا كينيا وانا خبير كو تقصصي مينوينكا ايو حيابا قرحا ديفيد هوبكنس دالشا ديسو وا بريتش وحونا كميدا اساسياشا شركة سهن كواس او كواد ايديسان قدبادا بغول ساقاشان اي ساقال فقرادا كواد لاوا بغول فقرادا كواد لاوا بغول يكو فقرادا كواد لاوا بغول يأفر فقرادا كواد لاوا بغول يشان فقرادا لاباد للا اخرييه تدباتا يكو حارك اقابتا الصوماليات او احدا مانتو ضد مغانيالا محكمة دو مركي ارقتا ورقادا سمد يدو تهي شان بغول لحدا نيليح لباكون كوي لباتن كو تاريقيسان لبيه طبان كي بيشي افراد لباكون كوي لباتن ujeedadeedu ahayd codsi amar soo qabasho kana soo baxday xafiiska xeerarleeyaha guud ee qaranka maxkamaddu markay aragtay warqada sumadeedu tahay 1792020 oo ku taariikhaysan 12kii bisha 4aad 2020 ujeedadeedu ahayd amar soo qabasho iyo horkeenis laguna amrayay qaybta baarista dambiyada CID inay soo qabtaan eedaysanaha sare ku xusan maxkamaddu markay aragtay warqada ku taariikhaysan 14kii bisha 4aad labakun koo labatan ujeedadoodu ahayd jawaab celin kana soo baxday qaybta baarista dambiyada CID laguna cadeeyay in eedaysanayaasha aysan dalka ku sugnayn suurtagalna ahayn soo qabashadooda markay aragtay warqada sumadeedu tahay 604/2020 ee ku taariikhaysan 14kii bisha 4aad 2020 ujeedadoodu ahayd codsi baafin xubnaha shirkadda sahan kana soo baxday xafiiska xeerarleeyaha guud ee qaranka markay aragtay in taariikhdu markay ahayd 15kii bisha 4aad 2020 ee deesanaasha laga baafiyay warbaahinta qaranka si waafaqsan qodobka 128 da fakhrada labaad xarafka a ee wax ka beddelka xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed sharci number 84 soo baxay 12kii bishii 12aad 1972 laguna amray eedaysanayaasha inay maxkamadda gobolka Banaadir ku hor yimaadaan maalinta Sabtiga 29/2020 si ay iskaga difaacaan eeda loo haysto maxkamaddu markay aragtay si waafaqsan qodobada 34-35 ee dastuurka kumeelgaarka oo lala akhriyay qodobka 14aad ee xeerka nidaamka garsoorka inay lagama maarmaan tahay si loo bilaabo dhageysiga garmaqalka kiiska loo haysto eedaysanayaasha sare ku xusan waxay u qabatay qareenno si looga difaaco eeda loo jeediyay eedaysanayaasha sare ku xusan maxkamaddu markay aragtay xaashida eeda taasi oo lagu eedeeyay eedaysanayaasha sare ku xusan in ay faafiyeen sirta qaranka ayna taabteen arrimo lid ku ah masiirka ummadda iyo qaranka falkaas oo dhacay sanadihii 2017 ilaa 2020 waxayna ka dhaceen Soomaaliya gaar ahaan maamul goboleedyada Jubbaland gobolka Gado Koonfur Galbeed iyo Hirshabelle maxkamaddu markay u akhriday eedaysanayaasha eedii loo haystay si waafaqsan qodobka 103 xeerka habka ciqaabta fakhrada koowaad xarafka ba maxkamaddu markay aragtay is hortaaga dhinaca difaaca
qareenada eedaysanayaasha oo sheegay in maxkamadda gobolka Banaadir aysan ikhtisaas u lahayn dhageysiga dacwadan maadaama falka ay ka dhaceen Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo Jubbaland gaar ahaan gado si waafaqsan qodobka 105 faqrada 1 xarafka ba tirsigiisa 2 lala akhriyay qodobka 5 iyo 8 xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed. Maxkamaddu markay qaraarisay si waafaqsan qodobka 106 faqrada 2 xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed waxay ku qanacday in maxkamaddu ikhtisaas u leedahay maadaama taariikhdu markay ahayd 24/6/2022 maxkamadda sare dalka ay ka soo baxday amar soo wareejin dacwo lana siiyay maxkamadda gobolka Banaadir inay ikhtisaas u leedahay inay gasho kiiskan. Maxkamaddu markay aragtay xaashida wax ka beddelka eeda ee ku taariikhaysan 8/7/2022 maxkamadda markay u akhriday eedaysanayaasha eedii loo haystay si waafaqsan qodobka 103 xeerka habka ciqaabta faqradiisa 1 xarafka ba maxkamaddu waxay u qaadatay jawaabtooda inay tahay in aysan gelin dambiga maadaama ay maqanayaal yihiin si waafaqsan qodobka 128 faqrada 4 ee wax ka beddelka xeerka habka ciqaabta ee sharci nambar 84 soo baxay 12/12/1972. maxkamaddu markay aragtay doodda furitaanka xafiiska xeer ilaalinta ee waafaqsan qodobka 104 xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed iyo cadeymaha uu xafiiska xeeraalyaha guud ee qaranka maxkamadda u soo gudbiyay si waafaqsan qodobka 104 faqrada 2 maxkamaddu markay dhageysatay doodda difaaca qareenada eedaysanayaasha si waafaqsan qodobka 106 xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed maxkamaddu markay dhageysatay gabagabada dhinacyada dacwada ee waafaqsan qodobka 119 xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed maxkamaddu markay aragtay in shirkadda sahan laga diiwaan geliyay Soomaaliya laba mar oo kale ahayd 2016 iyo 2018 howsheeda rasmigana oo ahayd cilmi baaris ay ka sameynayso dhinacyada siyaasadda dhaqaalaha bulshada nabadgelyada waxbarashada iyo caafimaadka maxkamaddu markay aragtay warbixinta ay shirkadda sahan qortay oo wax xiriir ah aan la lahayn arrimihii ruqsadda loo siiyey kagana weecatay howshii loo fasaxay una weecatay howlo kale oo aysan shaqo ku lahayn maxkamadda waxaa u cadaad 1 in eedaysana Matt Brydon ku dhashay UK haysta dhalashada Canada degan Kenya ahna milkiilaha sahan lagu helay eeda ku xusan qodobka 199 faqrada 1 ee xeerka ciqaabta si waafaqsan qodobka 123 ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed maxkamadda iyadoo raacayso qodobada qodobka 124 faqrada 1 xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed waxay sidoo kale ku heshay eedaysana Matt Brydon qodobada 215 faqrada 1 iyo 328 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed sidoo kale si waafaqsan qodobka 122 xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed waxay ku weysay eedaysanaha Matt Brydon qodobada kale ah 200 faqrada 1 201 faqrada 1 204 faqrada 1 205 faqrada 2 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed sidoo kale maxkamaddu waxaa u cadaatay in eedaysanayaasha kale ah Rashiid Cabdi, Khayr Cabdiraxmaan Raagi, David Hopkins, Robinson Collin iyo Emmanuel Deezer aysan xafiiska xeeraalyaha guud ee qaranka u soo gudbin cadeymo ku filan si waafaqsan qodobka 122 xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed maxkamaddu waxay ku weydiisay eedaysanayaasha sare ku xusan qodobada kale ah 200 faqrada 1 201 faqrada 1 204 faqrada 1 205 faqrada 2 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed xukunka maxkamadda gobolka Banaadir waxay ku xukuntay dambiile Matt Brydon ku dhashay UK degan Kenya 5 sano oo xarig ah sidoo kale maxkamadda gobolka Banaadir waxay ku weysay eedaysanayaasha kale ah Rashiid Cabdi, Khayr Cabdiraxmaan Raagi, David Hopkins, Robinson Collin, Emmanuel Deezer si waafaqsan qodobka 122 xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed ee xafiiska xeeraalinta kusoo eedeeyeen. Maxkamaddu waxay sidoo kale ka mamnuucday hay-adda sahan inay ka howlgasho geyiga Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed. Xukunkan waxaa la gaaray maanta oo taariikhdu tahay 26/10/2022. Ciddii aan ku qanacsanayn waxaa u furan racfaan muddada sharci oo ogol yahay. Wabillaahi tawfiiq.